halka aad rabto inaad gaadho iyo tartanka adduunyada lagu jiro waxa tiir dhaxaad u ah aqoonta. Adduunyada maanta aqoon baa lagu tartamayaa. Aqoonta lagu tartamayaana macnaheedu ma aha kaliya tan inaad shahaado qaadato. Shahaadadu waxa ay caddeynaysaa in aad dadaal samaysay oo chapter ka mid ah waxbarashada aad dadaalkiisii soo gashay oo dhameystirtay. Laakiin aqoontaada iyo xirfadaada iyo garaadkaaga iyo akhlaaqiyaadkaagu intay gaadhsiisan yihiin waxa ka turjumaya sidaad nolosha kaalinta aad ku leedahay aad u qaadato. Walaalayaal, aqoonta aad maanta barateen iyo fursadaad waxbarashada u hesheen runtii waa fursad aanay helin dad badan oo reer Soomaaliland ah. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga u qaybiyo saddex qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad waa hambalyo, qodobka labaadna waa duco, qodobka saddexaadna waa tala iyo dardaaran. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka siyaasadeedka barwaaqo, waxaan jecelahay inaan hambalyo kaliya laabo u diro 847 arday ee maanta halkan ka qalin jabinaya ee ka qalin jabiyay qaybaha kala duwan ee koolajka ama kulliyadda Iqra. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidkii iyo qoyskii ku soo tabcay ardayda quruxda badan ee maanta inay qalin jabintan iyo munaasabadan muhiimka ah ay soo gaadhaan. Hambalyada waxaan ugu dambaysiinayaa maamulka iyo macallimiinta kulliyadda Iqra oo runtii aan isleeyahay waxay muujiyeen dadaal iyo karti iyo inay dhisaan institution ama mu'asasad ama hay'ad hana qaaday oo maanta aynu markhaati ka nahay dufcaddii 10-aad oo maanta qalin jabinaysa. Marka taas waxay tilmaamaysaa waa institution ama hay'ad waxbarasho oo hana qaaday. Hana qaadkaasina waxa uu ku imanayaa waa maamul wanaagsan iyo karti iyo isku duubni iyo aqoon wax lagu maamulo. Marka iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka labaad, waan u ducaynayaa ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo aan dhammaadkii ahayn laakiin bilow fiican ah, Ilaahay ha ka dhigo mid aad dalkiina iyo diintiina iyo dadkiinaba aad ku anfacdaan iyo tacabka aad soo gasheen inuu Ilaahay idin xasiliyo oo uu idinka dhigo mid aad halka hore uga sii socotaan oo nolosha aad guul ka gaadhaan biidnillaahi kariim. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaan jecelahay inaan tala iyo dardaaran kooba siiyo ardayda. Adduunyada waxaa lagu jiraa tartan, qofku tartan buu ku jiraa, qoysasku tartan bay ku jiraan, qaramadu tartan bay ku jiraan. Adduunkana waa la tartamayaa, darajooyinka aakhirna waa loo tartamayaa. Wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun. Tartanku waa sunnatu lxayaa. Si aad tartanka nolosha ugu guulaysato, marka heer qof la joogo waxaa lagama maarmaana qof kasta oo ka mid ah 787 arday ee maanta qalin jabinaya, qofku waa inuu hadaf yeeshaa. Meel aad ku socotaa waa inay ku calaamadsan tahay oo aad rabto inaad gaadho. Waxaan jecelahay ardaydu inay si fiican ii maqlayaan. Haddii aanad lahayn hadaf iyo meel aad ku socoto oo ku calaamadsan, xaalku qofku wuxuu iska noqdaa mahmahdii Soomaaliga ahayd ee oran jirtay waraabo dhankii loo eriyaabo waa u bannaan ama waa u toos. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qodobka koowaad, fadlan qof kastooba hoosta ka xariiqa maanta hadafka aad nolosha ka leedahay
iyo halka aad rabto inaad gaadho halka aad rabto inaad gaadho iyo tartanka adduunyada lagu jiro waxa tiir dhaxaad u ah aqoonta adduunyada maanta aqoon baa lagu tartamayaa aqoonta lagu tartamayaana macnaheedu ma aha kaliya tan inaad shahaado qaadato shahaadadu waxun bay cadeynaysaa in aad dadaal samaysay oo chapter ka mid ah waxbarashada aad dadaalkiisii soo gashay oo dhamaystirtay laakiin aqoontaada iyo xirfadaada iyo garaadkaaga iyo akhlaaqiyaadkaagu intay gaadhsiisan yihiin waxa ka turjumaya sidaad nolosha kaalinta aad ku leedahay aad u qaadato marka waxaan idinkula dardaarmayaa haddii aad maanta qalin jabiseen macnaheedu maaha inay shahaadadu kugu filan tahay aqoontiinna waa inay noqotaa mid si isdabajooga aad dadaal ugu samaynaysaan oo aad u noqotaan haddii laga hadlayo luuqad iyo haddii laga hadlayo xirfad kale iyo haddii laga hadlayo aqoon kale inaad noqoto qof tartanka safka hore kaga jira qodobka ugu dambeeya aan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan marka heer qof laga hadlayo tartanka nolosha iyo hadafkaasi aad u xaqiijiso caqabadaha kaa hor imanaya turuntirooyin baa kaa hor imanaya challenges baa kaa hor imanaya waa inaad adkaysi la timaadaa hadafkaasi aad u xaqiijiso waa inaad adkaysi la timaadaa haddii aanad adkaysan oo aanad u samrin way adkaanaysaa inaad ka midho dhaliso intaa waxaan kaga gudbayaa dardaaranka qof ahaaneed ee ardayda walaalayaal aqoonta aad maanta barateen iyo fursadaad waxbarashada u hesheen runtii waa fursad aanay helin dad badan oo reer Soomaaliland ah National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda